علي ورحمة الله وبركاته هلك واحد نقرأ لي أنيق علي أبارك السماء أنا ما أنت مقرني ساعة تتكا متجا كميتا أما متجا مالكا هتبقى هلك ما أنت واحد كهات لي مجا متجا كا دبت النوجي ما أنت دبت النوجي استي إيو ما أنت مقرني ساعة سيدا حد رضا ما أنت دبت أسيأو دعدي لأنه مجيء متجان هدو حي هاي ودب لأنه غتي ما تو وان كجميل هين لكن مجيء متجان كأون حمين دب تون نجو هيا أنا ما أنت أي ويناتي أي ما أنت مقرن سا إلا إمكان ما أنت أقعد توقعد الله أنا هاي هذا بقى ما أنت مجيء سان هرب أشجنة ومتجان متجان ومتجمال متجمال ومتجمال ومرجمال وشقيست وحوجسك وشقيست وفرسميسك وشقيست ومتجمال مرك الله بديانا ومتجو مانت محمارو ليه مجرو دبت النوع جيستينا مانت مقرن يساو أن أقعد الله هنا وفربنا تاي مرك مانت وحن كهض ليا مجا عسي هم سان أول حين iyo dibaatadu noo geystay inta ay la egtahay inuu dadku nala ogaado maanta dibaatada uu noo geystay maanta magaca deegaanka ee maanta noo geystay oo farabadan in aan halka kaga hadlo oo maanta bal aan wax ka sheego si loo ogaado magacaasi ee aanu lahayn oo lagu saaray dadkii sheeganayay dibta uu geystay markaasi taasi waxaan uga magac baan ugu bixino waxaan niri dhacdooyinkii dhilada lahaa ee ku dhacay midgah dhacdooyinkii dhilada lahaa ee ku dhacay midgah dhilo waa dhibaatada waxay la dhigtahay dhacdooyinkii dhibaatada lahaa ee ku dhacay dadka midgamaalka ah hadaba bal nala eega oo maanta wixii dhacaba maanta waa in laga hadlo oo maanta la ogaado leeyno wax la finka uurka ku jira arabka daweeya maanta ninkasto midgaani maanta arimaha aan ka hadlayo uu og yahay uu ka calulxun yahay laakiin markaan maanta ka hadalay in maanta ma garanaysaa Soomaaliyeena la ogaato tii maanta waan ka nafisaynaayo maanta oo wax dhacay dib dambaysana waa la nooga digtoonaanayaa waxa ay wax lamida lagu hadli maayo hadaba taa waxa ugu horeeya dhacdooyinkaas maanta sheekada la baxday waa midgaano magmale waa tumaalo tagmale waxa jiraysay kontornadii ilaa intii ka horeysay ilaa lixdanadii ma soo gaadhay iyadoo rabadaan markuu soo galayo asarka imika aan joogno kale rabadaan sidoo u soo galayo markuu soo galayo maanta waxa caruur magaalada joogta ay dhagaxyo guran jireen oo naagaha dhilooyinka xafada u tagayeen oo oran jireen waa midgaano magmale waa tumaalo tagmale xaafada dhilooyinka ay shiid ku garaaci jireen markay kasoo noqdeen dhagxaan kale soo guran jireen xaafada midgahay soo gali jireen haddii oraysan tahay iyo haddii daami tahay iyo haddii sector kale tahayba haddana halkaas maanta ma garanaysaa dhagxii dhagxii waa tumaalo tagmale waa midgaano magmale oo gowda laga saaray ayaan taradan ugu dhacay taasi keentay waxay ahayd waad ogtihiin oo maanta wax la yidhi markuu rabadaan caawo kale soo galay shadaadinta waa la xidhaa oo shadaadinta waa la xidhaa shadaadintii baan ka mid noqono dee markay caawo kale rabadaan soo galay waa ka dhagax lana dhacayeen arkab markii dambe waan ogaano caawo kale markay rabadaan saa u soo galayso casarkii baan aqladii xidhi jiray xaafada kale tagi jiray markaas aqladii oo madhan la shiidi jiray waa dhacdooyin dhacday oo dhaba oo xaqiiqa ah maalin baa jirtay maanta shiidkiini ku dhaawacmay wuu arkayay yarkii soo tuuray isagoo ordayo yarkii soo eryaday rag waaweynoo daawanayay shiidka sida loo shiidayo dadkaasi ayuu soo dhex galay wuu kasoo dabagalay isagoo dhiig uga daayo kii ugu horreeya qabtay inuu yarka waxyuu edeb bilaa edeb baataa yarka iska daayo dib u noqo halkuu ka odhan lahaa war iska raali lahaa iyo waa caruur iyo waa kan se muxuu odhanayay dadkii hore buu daawanayay taasi waa wax dhacay oo maanta ma garanaysaa wixii aniga ila daa iyo wixii ka weyniba ay goobjoog u ahayd waa heest waa maanta ma garanaysaa waa midgaan waa magmale waa tumaalo tagmale waxa ku xigtay oo maanta iyaduna jirta maanta ma garanaysaa magaalada burca la yidhaahdo xaafad baan ku leeyahay xaafada uraysa la yidhaahdaa arooska markaan dhiganayno duurkiibay naagaha iyo aroosadee waxaasi ka iman jireen maxaan ku idhaa in ureyso waxay iman jireen magaalada burco
عصر كي كل كي تهاي أيه ما أنت لبسين جرينو يقول لبستيو ما أنت مقرن يساعدها يقدر يوحي هاي هستاني يوحي سواء مهضان بكون لبستيبي هل كان قد مركا يوحي جرتي هاس عروس إذا لوغو تلقى لي وعروس كيس كستبا لوغات جرو لوغون جري عروس الدهر هيستا سوى حيد شيخ ميريا لو شاحي صحاقو أوو شرنقا هاي وعام باي حيد سيدي عاد قاعد بدنا نجي متجهين أمريكا يتهال كي بلعب شيخ ميريا لو شاحي صحاقو أوو شرنقا هاي سيدي استاول هايد أي حبلو إساقي نعبد سوكن متجه شيخ محاك قال شيخ صحاق نعمل لنا ها لو تبلوت بس رحور رتمير بلايستيو دوشي مريرو مقالدة حافظة هي مقالدة بوحد جريسي ديح ليراد أوريس حاروضة هل كيف يقالين لا هي اسكت خبر بداري هل كيف مرقي صغرين كو قراعي قب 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 عارو صدي قب الدخر كالدخر كاللقى الدخري كالدلي كالبحي كالبحصدي او naagii hi qaar magaaladii ay orod ku soo galeen burcay dib ugu soo noqdeen qaar orod bay ku galeen urayso qaar magribkii ayuu mala allah u naxariisteen ka maanta dhuula cali loo oran jiray umar dhalay umar dhuula cali yasiin booha sna umar dhuula umar wuxuu ahaa in dhuula cali yasiin dhuula cali baa yimid oo wuxuu arkay aqalkiisa oo dadur joogaan magrib oo galo naam xaqweel naatiisa oo dakhra naam xaqweel tewa ka soo saalan ugu laayo arawsadiina waa la dilay ma anaka iyo bujiro oo rag dadka nam xayleeyeen tee inana jarahay bar murreed ka soo qaato murreediina waa layga goosto de iyaguna xayleeyeen naagaana xayleeyeen murreedi adoo keenay ma hayd aqalkiiba tagay oo ninkii baan dilay oo keen tee ana way ka soo waa duulaydi naagii ku soo baxay xul aray bari in siinay wixii nii iska taga mayd ninkii baan ninkii oo maanta anagu murayti sidin ma tagayno oo kama tagaysiin halkii buu ninkii maanta dhuula xaafadii buu maray xaafadii oo naagii iyo dakhran xidda arusad dakhran tahay oo kanu aradii buu dib u soo noqdo miskiid baa jiray burco dhexdiisa bartankeeda ku yaalla oo imikana sidiisiya oo maanta magaranaysa ashaayga marka la eedaamo inta maanta lalsugayo inta jamacad imanayo lalsugayo ayaa qasiide laga qaadi jiray qasiidadaas oo ahayd shallillaah waliyullah ya sheekh saxaaq waliyullah oo caadi ba ayadoo laga qaadi jiray taraatubo ahayd qasiidadaas dhuula oo xumbaynayo oo cadhowsa baa miskiidkii soo galo halkii buu fariisto qasiidadii baa la sheegay shallillaah waliyullah ya sheekh saxaaq waliyullah dhuulo cadhaysan ba halkii ka hadlo shallillaah waliyullah abbaani saxaaq waliyullah waa ninkan abbaan ka haya waa ayo loo fiirsaday waa loo fiirsaday inuu dhuulo yaala dhuulo maxaa waxaan kugu cambaalay dhuulana in la ixtiraamo oo maanta dee burco maanta sharaf kulaho maanta ma garanaysaa ilaa sheekh bashiir ilaa maanta culummada ilaa maanta dadka tijaarta waxaasoo dhan ay ka dambeeyeen ba ahayd inkastoo ka cadhoodeen dumcan in haddan laakiin inta ka sayrin buure ha u dhawaanin dhuulo maa maxay tee dhuulay arrintaas aan ugu dhacday oo maanta xaafadaydii waay baabaaday oo maanta way wala dakhrantaho way wala dilan tahay waa waxaanana kaga daran aqal kasta saddex ayaa horjoogo leh dahabkii keena amo ayna dilaynaa taasina waxay ahayd maanta tii labaad ee halkaa ka dhacday ee maanta ma garanaysaa dhiladii dhadhaata lahayd waxaa jirtay 1970-kii ayaa magaalada Hargeysa bara saabkii joogay waxa la soo hadlay bara saab adan maxamed ee magaalada buu kula leeyahay bara saab haystay baa la soo hadlay wuxuu yidhi wardadkii dhulka xaarayay baa iga griifay maanta ma garanaysaa dee maanta ma isoo diri karaysaa 200 nin oo dhulka ii xaara dad oo soo weydiinaya buu yidhi wuxuu tagay bara saabkii baa soo shiriyay aqladii soomaaliyeed ee joogay waxa jirta dadkaas magaaladaas laga doonayo 200 dhulka xaada de meelisi tahay waa kuwa dhulka baa xaada halkan baa waxa xaada dadka midkahayay de iyaga ayan ku keenayna ay leeshi laakiin shart nin kale oo midkahayn lama qori karo war anigu tahay waxa midkahayn ma kala jicinay dadkaas doonayo un baa shaqada ninkii doonayo odayadii midkaha loo yeero waxa shaqa la inay haya
أنا أقول لك أن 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 إلا برعو إلا بربرة إلا هرقيسة إلا لسعانوت إلا بورما إلا سيلا إلا كان يا كالا يا رقي بقى قار رئيسين لابا رئيسكي إيبي قار كبولا يا لها بكبولي إيبي قار شقي كلاهي استيبا شقدو ديسكي إيبي دو هالكي صورتي ولا هرقيسة إيبي دو محايا رقا كوك اللي فقين شقدو دا يوحا كتاقان وحا كهو الرئيسي كون يسقال بقول يو كنتون كي أي مجال هذا عدمت واحد لقى قضي لقى سمينة من البترول كله قيد كفتري لقى ده البترول كله لقى قيد لقى سفيا لقى سمينة بريقة ما شاء الله ده مركزه ده لو بعده شغاله سومالي لا واحد لقى قاضي إلا لو بقول لا صدق بقول إنه بوي يدراولين يو يعني كوجن يو حاس ولقيه ده كفر هلك لقيه بريقة أو كشقيسته بعد سوون عشان إلا halkii ba la qoraa dalyartii maanta de saaqay maanta magaalada ku amal lahaydna mid kasta buu soo galay oo fisaabka gal oo jibaata waranay qoraa kanu odaya halka jooga odayada qoraya midka qaar waxa kar fadhay saaq galki qoreyna uu jooga ninkan ahayd markuu soo galo madaxa saar loo taaga wa ma halka saarna ka markaas aan qaadan ka bax askari loo yiraahdo daf daf fariya meesha كي كان سوغلو سياسة لينا ويسجي والقرى لا بدي هروار أبي وصى إنجليز كهدا عم بدي يبون أي حنا يا أبي وصى أو تكي بوك مقالتي أو بدي هنا ما أنت مقرنيس سيد سيد واحد بالله بدي بقول له دمية مركي لبدي بقول له دمية واحد هذا إن ما أنت مقرنيس واحد جري فون باسبور وحنا أورنجرو لح بلاد صعدة أو باسبور يا ريال أورنجر waato dubiye konton key passport ka yar ninka haystaanin maanta ka weynaysta uu ka qaalisanayo meel kasta lagu tagayo qaalib u xageeyay ka Soomaaliya taan tanki baad passport key la wareesibeyo maalintii dambe oo halkii oo kano waxa loo dalbaday maalintii la dhufinayay 25 gaariyada military ee maanta ingiriiska halkii baa la soo saf halkaas aan joogay hebel full انت وها هوسرت يا سلانتي يوم بتكسر عمرك فول با يجوك يرو مغمضة أم يجوك يرو حاسة ودي بس هو ده وقع أقل كي أدوك شو جاي أما نين نقول ده ما أنت ده وها سو أما ده أو هالك سل هي يجودة يجودة أنا صار بس أقل كي أنا جاي يجودة أو هالك أو أدوك بابرودي بعد كاقي بربرالت مركب تحويجي لورنجرو بس إيه مشركات أي ما أنت alaabta iyo waxa ku soo rari jiray oo deemaanta markii aan baa ka shaqeynayay bartigada berbera qabuuci baa la oranayay inta badan waxa raran jiray imika ma jiray kumbari bisil oranayay iyo kumbari majiskoos la oranayay laba asay ahaayeen bas barkabkii baa ragay lagu qaado mukulla lagay mukulla markii lagay la yiri saddex isha fasaxbaatiin oo maanta lacag la siiyo magaaladii bay galeen mukulla مكله واحد تجين رك بطن الصومالي هو ما أنت مقارنة سا ورسجيل هو بطن هذاني ما أنت بايع مشتري كله دار كله هو ما أنت ركيب ركيب لا يابو وركبت كتبات ده هو عنك من الصومالي أو محل شغال نسينا يا أو ركيب حنا قوي دوريارين ورمج إينا نهدلنا مج إينا نهدلنا نما وماش واحد ينقص صوت من تقارن المية كالية وحلوق يقر مدح كذا كرنا عيو جج تاهية رجع ماركيسا ها كا فرايس كل هذا كا بدع كبير كلا دعية كا أرنت يكو عشان السدا كل نقدين أيال الدنيا يتكش قيسين وهم حيتها ده إن هذا ما أنت بقرني سا حار كرتين أو إنك كيني تقول والحاري لكن مكل بيت المية ملي أقل كستوى ما أنت
halkii musqul loogu sameyn lahaa meel yaro maqsinaa la sameeyaayo baaldi baa yaalla. Baaldigaas markuu xaarku buuxsado habeenkii 12-ka habeennimo waxay yimaadaan baabuuro waaweyn oo foostooyin sida baaldigaasay ku guraan, baaldigaasay ku guraan oo lagu buuxiyo. Markuu buuxdo baabuurkaas ayaa la kaxeeyaa. Haddana waxaa la geeyaa meel bannaana oo lagu sidii looxda sidaa lagu safaa oo lagu xaadiya oo markii igida haddana la burburiya oo jooyda lagu guraa. Markaasaa bakhaarra la keenaa. Bakhaarradaas ay carabdu ka iibsataa oo beeraha u iibsataan beeraha ku subaano yacni beeraha ku baxa la yidhaa. Warmo arrintaas waxaa la inii keenay nimeyo magaciinana adilina kiinana adilina meesha iskaga noqdo. Waaranaka waxaanu keenaysiin anagu mayaan waxaas naqaanaa. oo tee waa ragbola maanta iska mabsuud ahay oo maanta yacni tee mukulle maanta ay soo hoday maxaa ku yidhaa bureeqa halkiibaa maanta saddexdii habeenkii markay dhammaatay hangaar weyn baa loo dhigay sariir oo ay seexdaan habeenkii labadii habeenkii saddexaad baa labiiyo tobankii habeennimo mid kale toosiyaaoo mid kastaba khamiis madow ayaa loo tuuray khamiiska gasho war waxay khamiiska xilliga war gasho hayo laba carabaa tusiya khamiiskii bay gashadeen toban carabaa midba tobanka haysto kaale halka fura soo qaada oo baaldiga qabo oo waa baaldigii xarig bux carabkiiba wejiga kaga jiiday aabbaha wuse oo halkiiba dagaal oo bibba oo midba mid dilay halkii qaylada waarka ku baxay oo sidigii baa dhacay booliiskii baa la yimid oo waa habeennimo oo qaar baxsadeen oo qaar tageen oo lakala urday oo qaar habeenkii oo dhan isbaxsanayo halkiiba adugu meesha aroortii baa la raggii laga qabtay warqad bahay soo qoreen oo maanta magaranaysa mid soo baxay u dhiibeen dadkaa soo dhoofiyey oo yidhahdeen wakaa dee markaan kula tagnay meeshaas xaarka arrintaasaa la noo dooniyey markaan diidnayna waa in dagaal baa dhacay dagaalkii konton waxaa dilay askartii biliiskiiba xabada ku furto konton way dhinteen kontonna way yaacdo yey iyo ay meesha ayaa cuntay shan iyo labaatanna way dhaawacmay shan iyo labaatankii kalena waa la qabto waa la hayaa oo maanta dee wakaa ee naga samra oo dee wakaas ka darano dibi dhal daabiyo xiimaysa hadday habar ahayd iyo hadduu oday ahaa iyo hadday islaan ahayd iyo hadday ku yarahayd iyo hadday ku weyn ahaydo ayaa soo daba dhaqaaqday hogayo baayey owdho meel muhiim tegaynay alla rayiiskii saraaduu iska haystaay alla kaboolii saraaduu iska haystaay halkii siyaankakaka dadkii baa yaabay war maxaa dhacay mid kastaaba maxayna dhacay alla iga tagaay alla iga taga war dadkii maxaa helay waxaa lagu soo socda station bliska sbsku halkay ka dhoofeen ee lagaga qaaday baabuurada halkii bay istaagay hooyo baayo dhaka way tuurtuureen sbliski noo soo celiyo dadka yagii nokanis maxaa dhacay waa todoba iyo waa 1977 dhankan kale maanta magaranaysa ragga siyaasiyiinta waxay doonayaan maanta dalka inay xoreeyaan oo maanta ingiriiska bay dacwad kula jiraan oo maanta magaranaysa dalka xorriyad la siiyo oo maanta magaranaysa naga daayo oo kan oo dagaal baa lagu jira qoladii siyaasiyiintii baa maqashay arrintaasaa dhacday Naqsooyigu kadiya, koraha isa.